kala fadhiga ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland kala fadhigaasi oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxaa lagaga hadlayay xeerka isgaarsiinta Soomaaliland oo wax ka beddel maalinimadii shalayto ay ku sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland kala fadhigaasi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxaa ka soo hadlay 37 xildhibaan waxaana lagu ansixiyay xeerkaasi wax ka beddelka isgaarsiinta ay golaha wakiiladu shalayto ku sameeyeen cod aqlabiyada waxaanu u dhacay codkaasi lagu ansixiyay xeerka isgaarsiinta Soomaaliland sidani waxayna hor yaalaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka boosaha iyo isgaarsiinta xeer nambar 2020. Markuu arkay golaha wakiiladu qodobka 93-74-77-77-78-79-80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 -
شرق جمهوريه الصوماليان او شيغيا ان حكومتي دجينيسو سياسه غودا دقارها او كسليسان سوق حرتا مركو تخغليي اسبدلك يا سامينتا تكنولوجيادا اي باحد له يولكو اوغنا يحي انو كاليتينا كقادنو غلغوتي اهان waxaan idin akhreynaa qodobada wax ka bedelka iyo kaabida lagu sameeyay koow waajibaadka wasaaradda waxa qodobka saddexaad laga saaray firqadaha kala ah firqada 9aad 18aad 19aad 20aad iyo 22aad dhammaan firqadaha waa laga saaray waxa lagu bedelay oo firqadii la soo reebay saddexda firqadood qodobka saddexaad firqada 17aad oo dignay sidan inay dhiri geliso habsami u isticmaalka adeega isgaarsiinta internetka iyo adeega kale ee isgaarsiinta sidaas uu qoray qodobka 7 firqada 7 qodobka 3 firqada 17aad waxa loo bedelay sidan inay dhiri geliso wasaaradda habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeega isgaarsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaarsiinta oo ku jiro nidaamka harkaha cable-ka fiber optic cable-ka iyadoo mudnaanta koobaad la siinayo shirkadaha isgaarsiinta ee wadaniga ah in loo fasaxo ee si aan kala faquuq lahayn u maal gashan karaan keen karaan si dhexmarin karaan ka sii gudbin karaan kuna fidin karaan harkaha dhulka badda hoos mara xeebaha iyo dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhanba qodobka saddexaad isla qodobka saddexaad waxa lagu soo daray farqada 18aad oo cusub taas oo u dhigan sidan heerka isgaarsiinta jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsad heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyada kala duwan kaasoo noqonaya kooto kana hor imanaya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland sida ku cad ee uu qeexayo suuqa xorta ah free market qodobka 12aad waxaan la raacayaa mar walba qodobka 12aad ee suuqa xorta ah koow iska bedelka aniga horaba idin idinka iga waroon soo akhriyay xilli idin fasir saddex raqodob sida loo soo jeediyay ee wax ka bedelka cid oo gol gacanta tag xamse chama xuseen xamse wuu star tv hargeysa